wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xanuun ka dilaacay deegaanka ka mid ah gobolka Awdal agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Jaamac Maxamed Odowa oo maanta wareysi gaar ah siinayay Bulsho TV ayaa waxa uu sheegay in xanuunkaasi ay kooxo u direen kuwaasi oo sheegay inay ka hawl galeen sidoo kalena waxa agaasimuhu sheegay inay joojiyeen xoolaha ay qaybinaysay hay'adda DRC kuwaasi oo sheegay inay sababeen xanuunka ka dilaacay deegaamadaasi Dr. Jaamac Maxamed Odowa oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri laga soo sheegay inuu xanuunkaasi uu jiro ayaa waxa ay ahayd ayaa waxay qaybisay xoolo oo dadka ku xoolaynaysay marka halkaas ba xanuunku oo ka bilaabmay marka anagu waxaan u diray laba tiim oo laba kooxood oo dhakhaatiir ah ayaan u diray koox waxa qabatay dhinacaas iyo waqooyi galbeed aan idhaahdo oo garbada dar iyo dhinacaas u baxday qaybna dila iyo tuulooyinka dhowr tuulo halkaasoo xanuunkan laga soo sheegay ayaa ay tageen marka horena tiim ba halkaa u joogo u duwinaya xoolaha oo horaa reportka noogu yimid isla imikana waxa ay qaadanayaan talaalkii lagu talaalayay oo mar labaad ay haddana ay ku maqan yihiin marka dhinacay buurame waxa aan halkan doonayaa inaan warka gaadhsiiyo dhammaan hay-adaha iyo organizationska ku shaqalay xoolaha iyo xanaaneyntooda ama xoolaynta dadka waxaanu ku wargelinaynaa in wasaaradda wada shaqaynteeda aan la baalmarin taasoo ah in xoolaha la hubiyo waxa muhiim ah xooluhu markaa la doonayo in la iibiyo in xoolaha la hubiyo caafimaadkooda in la talaalo in training iyo wacyigelin loo sameeyo dadka la siinayo waxyaalo fara badan bay u baahan yihiin kahor intaan xoolaha la siin in xoolo lagu wareejiyo ma haddii xoolihii lagu wareejiyo intoodii yaraaday haysteen ay ka sahaydaan ama aan xoolaba lahaan jiro sida loo dhaqdaba aan garanayn taasoo dhibaato kale inagu abuureysa marka annagoo soo dhoweyneyna cid kasta oo dadkeena wax u taraysa shaqsi iyo hay-ad cidda doonta ha ahaatee waxaanu kula talaynaynaa in ay wasaaradda xanaanada xoolaha oo shaqadeedu tahay in ay kala shaqeeyaan oo ay u fududeeyaan howlahay qabanaya.